السلام عليكم أصحابتي ملك الدنيا ذكاء شبتان وبلغ السر وهذا عيارها هيوم مانتا أخبارات كوكو دبي كوبا دعت نسوق هذا الدنيا يكشرن ورمحل غير عياري حالي كوبا دعت يروق بيهم ولا سوق بقبي فرانسيسكا بوجود دبي حالي تريانيكا وحول بركوس السماي نسوق هذا الدنيا رونتي وحنو يجي الدنيا فرانسيسكا يحالي سيد اللوجات بالدقي يو ولي بإيطاليا أصلا كان لبعض ميلان أي وعذر السماي رونالدو وجود دبي تيسري رونتي معي لحاجة دبي أروق خميس ليه بريان يبكو هيس رونتي لكن خميس توكب بهذاي عياري شرل يلاقع عياري رو يوروب ikala noo ciyaartay waa weyn lama salaamayay aguero oo dartii uu la ooyay ninkii dhahdo master guardiola laakiin uu qishay kooxdu ku biiri doono ay waxaan soo qaadan doona liverpool oo ciyaartay lumisay iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doona wararka ugu dambeeyay kooxdaadu maanta subscribe ka noosa asxaab channel ku cusub halkuu ugu jiray share ta ilaa kanu isku diri karaan si saacad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu u gaara asxaabta waligaa salaamayaayo bal ciyaarihii baan soo qaadan doona shalay jibaal falaweyn baan noo yaalay maxay yelee jibaalkan xil ciyaareedku soo bilownay hawshan xil ciyaareedku soo bilownay sanu shalay soo gabagabeyni maxay yelee ciyaareedku xun noo bilownay oo dhahayna faransiiska waa la baasay jarmalka waa la furay horyaalka italy waa la baasay markii maalinta koowaad baa la ciyaaray premier league oo maalinta koowaad formay waan u dhin ayaanu soo sheegnay xil ciyaareedka kanu laakiin shalay waxay gabagabooyinkii horyaalada yurub ay ahayd marka bal xalay kuwan ku tagnay baan u eegi doonaa runtii iyadoo shalay ingiriiskii la soo xiray runtii iyo chelsea maalinta kama dambaystay nasiib ay ku lahayd in mataxana la garaaco tottenham ay yaani caawisay chelsea hayalay buluu waa loo yaabay shalay liverpool qudheedu waxay leeyihiin qormaad qosleysan in xoog leh xajumaad ay leeyihiin hayalay iyagoo xil ciyaareedku si kasta u soo rafaaday isla dana boss da hadbi ku dhameystay hatta meel ka sareysa chelsea laakin halay yurub inteeda kale ba isid shal koobkeedii faraha laga saaray in qudhoodu aguero mac salaameyntiisi arsenal qudhoodu badisay manchester united xilciirad ku dhameystay iyagoo 19 ka ciyaarood yaani kulmada banaag xilciirad ku soo ciyaartay iyagoo unbeaten oo aan laga badin wana koox kale taariikhda sida sameeyneysa marka shalay maalin bay heedo waa ka halina faransiiska baan arkay runtii oo lille ay koob ku guuleysanayso taasna waxa ka dhignay sanadkan horyaalada ugu weyn yurub waxa ku wada guuleystay manchester city oo ku guuleystay premier league munchen jarmalka qaaday atletico madrid oo qaaday spain inter oo qaaday italy lille oo qaaday faransiiska waxa sanadkan dareemaysa horyaaladu qaar in si lama filaan lagu qaaday tusaale ahaan oo kale spain oo kale atletico madrid ba sanadkan u qaaday runtii halka inter oo kale ay qaaday horyaalka talyaaniga inkastoo jira xoog badan laakiin inter serie a qaadayso cidna isma u lahayn sidoo kale lille ayaa qaaday horyaalka faransiiska maxay la qof kasta juventus buu arkay moogtay inter sida waad arkaysay mar dambe qaaday laakiin qof kasta juventus sidii xoog ku haystay horyaalka buu arkay marka lille la waakaayo xalay faransiiska horyaalkeedii ku guuleysatay runtii bishii xal waa laga yaabsaday oo nimankan lille shaqay diyaar u ahaayeen laba gool buu ku tiriyay kuwa ka waanayd markii ugu horeysay taariikhda ama markii ugu horeysay ee tan iyo sanadii 2011-2012 lille ay noqoto championiska faransiiska laba kutub kugu ugu dambeeyay kuwan inay horyaalka ugu guuleystaan waliba ugu horyaalka sanadii ugu dambeeyay bishii baa xukun haysatay oo qaadaysay 7 ka mid ah 8 sano ugu dambeeyay marka laakiin sanadkan noobaliri warreer sheekh nasir khalifa waliri no warreer bujistino inkastoo yaani koob la'aanta kaga baxay kooxda kubadda cagta paris saint germany oo uu laba koob la qaaday xilciirada ugu horeeyay laakiin isagu saaxiib horyaal ma ahan maxay yelee horyaalku iska daldalnay buu tagay haddana sanadkii ugu waba laga qaaday sanadkan marka bujistino still horyaalka sanadka waa laga qaadayo magaciisa kumaan qorin ku guuleystay horyaal isagu koob gaabagabeed ku guuleystay laakiin horyaalka kumaan guuleysan rutiyo ninkan wali balaayabaasi u saaran maxay yelee faransiiska horyaalka iska daldalay jirta bishii sanadkan waa ka laga qaaday imbabe ayaana loo doortay xidiga sanadka ugu fiican horyaal kubadda cagta faransiiska waana ya faransiiska waxa la sidaha kolba neymar baa la sheegay jiray laakiin no xidiga sanadka ugu fiican baa loo doortay master kylian imbabe inta waxa ku dheer ninkan waa nin gool bad farinaya weeyaan waa ninka xilli ciyaareedka kan ku guuleystay goolinta faransiiska markii saddexaad ayaa uu ku guuleysanaya ninkanka runtii abaalmarinta golden bootka sanada isku xiga saddex sano xiriir ayuu ku guuleysanaya imbabe 2018-19 iyo 2020-2021 marka howsha howl neymar uu ka bixi kara maaha nin neymar waa nin iska xafladayo iska ciyaara ciyaaro weeyaan ninkan jaban gool uu sanad kasta meel ku tirinayo xilli ciyaareedkan markii uu horeysay wiilkan 4 gool gaaray marka faransiisku xaalkiisa waa ka shalay waxaan arkay aguero si weyn loo macsalaameeyay oo ugu runtii koobkii ba farta laga saaray maalinta ugu dambeysay horyaalka kubadda cagta ee maxalka ingiriiska runtii
كون أغويرو رونتي شالي مالين نيه ديسا يعني او سوعلي بيهد كالسوني ديسي ما دامو او ساقو بدل كسو غاي هدان دليه لابا غول او فانتاستيكا رونتي تاق ساحب دي سبو آد ولا دبال دقاي مالين تمع سلامين تيسا كون أغويرو لابا دي غول او شالي للي بحيكا ديغان تهي اينو ما تخانا يعني ولي او حقي جاي اينانو يعني احين أغويري قلب قلب كبريهم أغويرو ايا ويسا وحتى بلوغ عيارتو وحال أركي لابا دا نعبا إيفرتوني ما ست عيارتو قود ايا سفو قلي لابا بخول تضباتن إشان عيارود ايوني كانو عياري بخول سديتني أفر قولي يسيدو كودا ليي شان شير ايو هريا لقاذي ما ستي أغويرو نوا قول كالو واحد صندونا ولغي تاريخ دا وانو كيو كادا ليي كيو بي آر سو برميليك أجنبي وو قولاش بادان بوكا بحيا سيدو كلانا نينكا تاريخ دا هل كوح برميليك وو قولا ليي قولاش وو بادان بوكا بحيا سيرجيو كون أغويرو مالها شال دوالا العدين سوحوها يستيرونتي ودو لو عديني ركوراتكي وو بانا شال واقب صدرونتي كاين شال waxaa loo doortay ninka la siiyay golden boot ka England waa ninka sanadkan naga yaabsaday 23 gool lama taqaana yaani dhaliyay hadaan ninka uu goolasho badnaana ahaa Kiisal Salah buu garaacay runtii sidoo kale wuxuu ahaa ninka ugu caawiyay badnaa Premier League uu ahaa 14 gool caawiyay waana ninka ugu kan sheetka badnaana sanadkan noqday Ederson oo gool hayaa Man City marka shal labada sunin labadii abaalmarin Ingiriiska way kala qaatay runtii marka sidoo kale marka daagto waxa jirnay nasiib badan oo Man City u ciyaaro liirado Benjamin Mendy dhaawac la weeyaan isbitaalada committee harunta isbitaalka saashiga jiifa haddana saas oo ay tahay ugu yaraan 12 ciyaar kasto Man City u ciyaaro xulkiisii iyo kooxdiisu u ciyaaro waa 12 ciyaar kastaya oo xulkiisii kooxdiisu u ciyaaro ninka kan runtii tan iyo markuu Man City ku soo biirko ay ku guuleysanayaa tan iyo July 2007 ninkan oo aan badan ciyaarin 3 horyaal buu haystaa 2 Liga Cup Community Shield FA Cup iyo World Cup ayuu haystaa 83 ciyaar buu ciyaaray runtii ninka kan 7 koob ayuu ninkan u haystaa runtii oo xulkiisii kooxdiisa ماجيرو فرنانديو برازيليان كان قاديد بدن بريمير ليغا ماجيرو رونتي اسغ ايو ادرسون او مانشستر عياري جري اي هيستا من افر هوريال او بريمير ليغا marka taariikhdu ma jiro ninka ninka hoorial badan premier league ma jiro shalay waxa uu hidmaanin qaas ah maadaama ninka uu yaani ruuxay hoorial kubada cagta ee premier league runtii taariikh bay weeyd runtii yaani isagoo kaptan uu shalay sida ku ruuxay waxaan arkay philip foulin oo ay hayaa ku guuleystay shalay premier league markale runtii oo koobka gacan kor u qaaday runtii hadaba ninkan ayaa haysta in lamida inter hoorial ay qaadeen raga waweyna frank lampard cristiano ronaldo dennis bergam iyo patrick fiera still ugu wiilkan 22 sano hatta wali ma nu gaarin still wuxuu haystaa horyaalada haystaan taariikhda Premier League Lampard, Ronaldo, Dennis Bergkamp iyo Patrick Vieira maxay wuxuu joogaa hoygii koobka ayuu joogaa ee Man City haddana wiilkan nin caadi ma aha Ancelotti shalay guuldaradii ugu weynayd baa ku dhacday wayse tababarnimo kadib markii uu soo tababaray wayse ciyaaraha kooxaha kala duwan soo tababaray kooxaha ka 1067 ciyaarood laakiin shalay waxay ahayd markii 5 gool iyo ber kooxdiisa lagu dhuftay waa guuldaradii ugu weynayd City baan kuwa ka ku dhufatay runtii hadaan waadna Italy hal ciyaariyahan ayaa taariikh u sameeyay xilli ciyaareedka ku dhameysto waana horyaalada kala duwan ee weyn Premier League La Liga iyo Serie A ninka ugu goolasha badan ma garanaysaa ninka ka waa Master Unstoppable waa Master Lamajoje waa Master Cristiano Ronaldo waya runtii waa ninka kaliya taariikhda saddexda horyaal ugu Europe intuu tagay hadana kaga dhameystay ninka ugu goolasha badan horyaalada ka hadaba xalay habeen bay ahayd oo Italy runtii Napoli ayaa kuftay runtii in Napoli ay kuftay bareejab ay gashay Napoli Juventus xalay waa baxsatay bila Ronaldo ayay guuleystay runtii oo xalay Juventus guul bay gaartay Milan runtii Atalanta dhibta badneed baa loo dhiibay halkoo rigoora timaaday Kaysa ku tuurtay runtii markala dhamaadkii waas waxay rabeen go ciyaartu bareejiyaan ka war laakiin mar dambe ay hadana Milan gool kala dhaliyay runtii Inter marka shalay goor hore ayuu horyaalkeed u dabaaldegtay markii shan ay ku garaacday oo Danesi Milan labada gool bay xal Atlantic kaga badisay booskooda Champions League bay xaqiijisteen Juventus xal 4 gool bay ku garaaceen Bologna Napoli kasto Braga ay gashay yaa booskooda Champions League sidii bay ku waayeen marka waa kaayo habeen weyn ba Italy ka dhacay runtii oo marka Milan booska labaad bay ku dhameysteen ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A hadda waxa lagu leeyahay labada Milan inay ku dhameysteen labada koox ugu sareeya Serie A waa markii ugu horeysay tan iyo 2012-13 yaa Milan ayaana xaqiijistay booskeeda Champions League 7 sano kadib waana markii ugu horeysay Milan xagga dambe ka soo qayb gali doonta Champions League tan iyo sanada 2023 hadaba Milan iyo Atlanta Juventus iyo Inter ayaa xagga dambe Inter u matri doona ciyaaraha kubadda cagta Europe ee Champions League marka waxa weeyaan Milan xali waa isbadbaadi sarutiyo Atlanta 2 gool baa lagu garaacay Slatan Europe League kama ciyaarayo hatta halka Ronaldo si fiican u dabaaldegayo wariyaha cid waa macaad sanadka Juventus ka wariyaqay wa Juventus tiina washiya wala sanadka waa macaadeen yaa mar lay
Champions League diga qayb galiyay ka tagnayd waxaan arkay Juventus oo xariis ugu dabaaldegaysa ka soo qayb galay Champions League min qudhay aad ugu baahnaad maxay la 7 sano midan sugeysay marka habeen la dabaaldegay ee Italy runtiyo labada dhinacna La Liga iyo Serie A sanadkan ba labada good ba ku guuleystay gool inta La Liga iyo Serie A wa Ronaldo iyo Lionel Messi وركس وحا كميدا مانتا جينيري كاتوزو ولا عسلي كدب حالي مركي كوحدي سي اسو بحوي سي جمليوغو كدب براجيه قشي وريا ميت كان نابل مدحوينو وقلي بدا اسلام مركي عيارتو نماتي كوحدو جمليوغو اي ويسي كاتوزو روو كان رعدهي يا كاتوزو مركو واشغلان مانتا يا ميدا كلا داركتر كوحدو جماندوسو فابي بدريسي ايا شغل رونالدو حالي ساو تكيت كلو قليني هيد رونالدينو فعنا oo Ronaldo ciyaaray ugu yaraan 5 ciyaarood 15 mud gudahaada markay sagay tababaraha isku gaaray buu yiri in ma taqaan adigu iska nasarunti marka Ronaldo xali waa loo nasiyay Juventus habeenka ugu muhiimsanaa noloshooda xalba yahay haddana Ronaldo aan bay guuleystay runti malahu taasi waxa loo arkay kariya tijaabe inay tahay in Juventus ay sameyn karto ha guuleysan karto laanta adagu waa ka xali 4 gool bay badiyeen Ronaldo wali mustaqbalkiisa lama hubo inuu bixi karo in kale laakiin marba hadii Juventus ay sii joogeyso Champions League laga yaabo haduu Zidane yimaado inuu adagu halkaas ka sii joogi doono haddaan waadno Ingiriiska runtii waxyaabaha yaab kala shalay waxa laga arkay oo kamid ahaa runtii Master Thomas Tuchel ayaa qirtay Chelsea inay nasiib u lahayd shalay inay badbaaday nasiib aan u lahayn buur shalay xadii shalay maxay la inagoo naga badibaan haddana badbaanid nabuu leeyahay balse wuxuu aaminsan yahay kooxdiisa markasta inuu qalad xagaaga soo socda inay ka qayb gasho Champions League Chelsea Aston Villa guul dar ka soo gaartay runtii laakiin waxa badbaadiyay kooxda Tottenham iyaga balse Thomas Tuchel wuxuu qirtay in ay nasiib ku lahayd midta balse sidoo kale wuxuu sheegay in mataqaana kooxdiisuna ay u qalantay midta Chelsea ayaa laga baday iminka 3 ciyaarood 4 ciyaar ugu dambeeyay istilxaaga dambana Champions League final 7 ciyaarayaan kufoo wad balowdamiya horeeyay kufoo ma bilowdamicna howlihiin baad soo celiyay sidii kufoogi hadda u fiirso 3 ciyaar baa laga baday 4 ciyaar ugu dambeeyay final kun xagaaga 7 ka soo socda weeyaan sabtida arto sabti hadii ya qay maxamed qadaraw ma yawa sabtida wada goys weeyaan kaasu ya qay arkaas final buu yahay runtii mid kale Chelsea aad buu u dhidaysaa maanta waxay sugayaan iskanka ka soo bixi doona natiijada ka soo bixi doonta iskanka la saarayo Mandy oo xalay ciyaartu dhaawac ugu baxay runtii walaa saacano Mandy dhaawacmay hadii maanta balaay laga soo sheego kulan arki doonay hadii kale ama xalkiisu caadi noqdo laakiin saacadan oo kale marka dhaawac lagu soo gelgelinayo runtii ya walaa meela lagu wada jirsiyay anigu waan garanayaa ninka saacadan dhaawac lagu imtixaamo ya kolay cilii shalay igu caafimaad qabay man city baxeen idinkuna Mandy ba hadda dhaawacmay runtiina kanti waan arki doonaa runtii xaaladda ka soo baxda isniinta maanta ay natiijadu soo bixi doonta laakiin anigu intaan baruni ka garanayo waxa weeye ninkii saacadan imtixaan la dhaawac imtixaan lagu geliyay waxa weeye meel baa loo wadaa bal waan arki doonaa wixii maanta laga yiraahdo Jordi Klopp wuxuu sheegay in kooxdiisa cajiib ay tahay runtii aad buu amaanay wiilashiisa maxaa yiraahay waxaan maleeyay wiil xagaagan inaan ka soo qayb galay Champions League uu leeyahay marka dib ugu laabo tiro 5 ama 10 isbuuc ka hor waxaan lahaa Champions League ma soo qayb gali karno ma maleeyay inuu yiraahdo Champions League ka soo qayb gali karno laakiin ugu dambeyntii weynu sameeyay buu leeyahay iyagoo booska saddexaad kaga dhameystay ciyaaraha kubadda cagta Premier League marka Liverpool xilli ciyaareedkoodi dhaawac lagu imtixaamay istir uu guuleystay waxaan Jordi Klopp uu sheegay kooxdiisa inaba inuu caadi ahayn marka maadaama todobaad ka hor isagu lahaa war kama qabgalinayo Champions League laakiin Liverpool shar waxay macsalaamaysay Georgina Wijnaldum kaasoo kooxda u sameeyay saf sharafeed maadaama kulankii ugu dambeeyay kooxdu u ciyaaray warku waxay leeyihiin Bayern Munich ama aadayaaba sida warku ugu dambeeyay leeyihiin marka Wijnaldum waa macsalaamaysay kooxda Liverpool shan sano kooxdu soo joogay wuxuu la qaaday kooxda Premier League iyo Champions League marka Georgina Wijnaldum sida uu kooxda kaga tagay oo macsalaamayntii shal waa saf sharafeed kullo sameeyay kullo yar dadka wuxuu yiri waan wixii doona Wijnaldum ku xusuusay habeenkii Barcelona uu ninkaana waalay isaga iyo wariyahan dabaalkii Origi hata David Luiz maalinta mac salaamaynta bay hedo Luiz ayaa isna ilin meeyay oo ilintu ka qabatay markii 2 sano kadib kooxda Arsenal uu shalay ku dhawaa yaani uu shalay ku mac salaamiyay kooxda yaani qolka bedelashada waxaa Luiz la arkay isagoo saaxiibadiisa ku mac salaamiyay halka Karunti isagoo kuma noo jirin ciyaartii shalay Brighton laakiin saaxiibadiisa ayuu yaani halka ku mac salaamiyay waxa arkay Luiz oo ilintu ka dhamaanayso runtii ka qabanayso ilmeynaya maadaama kooxda gaar sida uu ku mac salaamiyay marka David Luiz asaasna sala sida uu kaga tagay mid kale Guardiola ayaa ilintu cishe kari waayay runtii wuu cishe kari waayay hubaal Guardiola wuu fuuray maxaa yeelay wuxuu qirtay in Man City aanan marna heli doonin inuu bedelo Sergio Aguero maxaa yeelay City runtii waa runtii maxaa yeelay 10 sano City ay kubada cagta igla maamulaysay Aguero ay ku maamushay walina shan horyaal bay ku guuleysteen oo isagu shan horyaal buu hadda la baxay marka Guardiola ilintu baa ka qowatay markuu ka hadlay bixitaanka iyo macsalaamaynta kun Aguero ciyaarta kadib iyo dabaaldega waxa uu sheegay in ninka ka heli doonin booskiisa cid u badasha inkastoo xataa la xirnayo Harry Kane la Guardiola
dhaleel wuxuu leeyahay cidna nooma bedeli karto leeyahay booska Sergio Kun Aguero laakiin ninka kan wuxuu qishka bixiyay Aguero halku aadi doono runtii Guardiola ayaa secretka ninka kan u bixiyay kaasoo Man City 10 sano soo joogay dhaliyay 206 gool waxaanu Guardiola u yiri laga yaabo inuu ku dhaw yahay oo heshiis uu la gaaray kooxda qalbigii ku taalay Barcelona isagu halkaas ayuu ka ciyaari doonaa waxaan uga garab ciyaari doonaa ciyaariyahan ugu fiican dunida Lionel Messi runtii waxaan hubaa inuu Aguero halkaas yaani ku raaxaysan doono oo uu ka dhigi doono kooxda Barcelona mid xoog badan oo ka sii xoog badan mid haday tahay walaalkii kan Barcelona uu qaba ka warbo Guardiola iska ma taabanay kuwa kan laga yaabo inuu ku ugu dambeeyo kuna sadoono iyagu iyo uu yahay yaani iyaga yihiin marka Guardiola wuxuu qishay inuu ninka halka aadi doono mid kale todobaadkan waxay tahay todobaadka uu Zidane ninka la yiraahdo Brais uu gaari doono go'aan waaweyn oo ku aadan Zidane iyo Sergio Ramos iyo Lucas Vazquez ciyaaryahanna badan ay Madrid lumin doonta oo aan wali shiska laga cusboonaysiin sida loo cusboonaysiin sida Zidane oo kale macalinka oo kale Ramos oo kale iyo Vazquez waliba Zidane haddii kooxdu joogo wuxuu ku qasbay in kooxda lacag la siiyo oo si uu soo gato ring kale yiraahdo Kylian Mbappe marka waa ka mid kale Suarez wuxuu xaqiijin inuu si joogi doono kooxda Atletico Madrid madaxweyne Atletico Batuatkan lahaa waan arki doonaa hadduna la joogi hadii kale isaga ayaa go'aanka iska leh ninka kan heshiiskiisa kooxdu waxa kaga harsan sanad inuu baxayo baa loo maleeyay runtii kadib 12 gol fantastic kooxdu u dhaliyay waxaanu sheegay in kan inuu hubo in kooxdu si joogi doono xagga dambe maxay Atletico waxay ahayd kuwa isoo dhaweeyay buu leeyahay daqiiqadii ugu horeysay markaan imaaday xilli anigu madaxii ugu hoos yaallo waa kuwii anigu ii aaminay xilli Barca soo dabagidiyeen ay yiraahdeen soco ciyaarihii waa dhagaynta asxaabta ay nabadgelyo.